تمدير لا حبو دغدغ ريد waxa ay duqeynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa yoolkooduna waa inay halkan dumiyaan waa guutooyin ciidamada madaafiicda iyo taangiyada oo ay dusha ka taageerayaan ciidamada cirka isla markaasina ay wehelinayaan infantryga ku gaashaaman gantaalaha garabka laga rido waxay u garaacayeen si istaba jooga oo aan naxariis lahayn waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada waxay dileen kumanaan shacab ah halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda tani waa warbixin kooban oo ka waramaysa mid ka mid ah maalmihii ugu qadhaadha ee ay soo mareen bulshada Soomaaliland umalaynaysan dadka waxaad kala dumarka iyo carruurtaasi inay soo lugeeyeen ilaa Hargeysa ama Burco ama dhulka shisheeye 33 sanadood ka hor waqtigan oo kale sidee ayuu ahaa xaaladda magaaladan quruxda badan ee Hargeysa ku soo dhawaada wixii halkan ka dhacay 1988 daqiiqada kooban ila joog waxaad arki doontaa wax laga yaabo inaadan hore u maqal bartamihii sanadkii 1988 generaalkii ugu sarreeyay ciidamada wasiirkii gaashaandhigga iyo ku-xigeenkii madaxweynaha ee Cali Samatar waxa uu amar ku bixiyay in la duqeeyo magaalada Hargeysa oo ahayd caasimadii labaad ee Soomaaliya Hargeysa waqtigaasi waxa ku noolaa 600,000 ilaa 800,000 oo qof qiyaas ahaan waxay ahayd magaaladii labaad ee ugu weynayd dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ujeedada ka dambeysay bartilmaameedkuna waxa uu ahaa inuu waqtigaasi socday halgankii qadhaadha ee jabhaddii SNM kala hortimi xukuumaddii militariga ahayd si ay u wiiqaan awoodda jabhadda ayay go'aansadeen inay ciqaabaan shacabka Hargeysa oo ay u arkayeen meelaha ay u nugushahay SNM laakiin saraakiishii Soomaaliya ee duqeymaha geysanaya waxay sheegeen inay u bartilmaameedsanayaan Hargeysa waxay ugu yeedheen cadowgii oo gudaha soo galay waxay ahayd cadowgii oo guriga galay gurihiina ciidamadii ay si fiican ku faltami karin si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo waxa hogaaminaya duqeynta Generaal Axmed Warsame oo isagu ahaa generaalkii loo igmaday duminta Hargeysa waxa ku lamaanaa saraakiil kale oo ay ka mid ahaayeen Generaal Siyaad Daawud Gudaal oo ahaa taliye ku-xigeenkii howlgalka gaashaanle sare Awiis Geedow taliyihii guud ee madaafiicda gaashaanle sare Cabdi Shaarub iyo gaashaanle sare Cabdicasiis Sheekh Cabdikariim Koorajaan waxay dejiyeen istaraatiijiyad militari oo darajadeedu sarreyso waxay u qorsheeyeen 5 mitir ee kasta hal madfac waxayna ka duqeynayeen magaalada 3 juxo oo kala ahaa xayntii daamurka xaruntii taliska iyo xaruntii masalaha ee madaarka goobahan waxa ay ku doorteen waxay ahaayeen meelaha ugu istaraatiijisan ee dhammaan si siman looga arki karo magaalada waxaana lagu diyaariyay noocyada kala duwan ee madaafiicda iyo taangiyada waa kan gaashaanle sare Awiis Geedow oo ahaa taliyihii madaafiicda oo sharaxaya jihooyinka ay ka duqeynayaan magaalada Hargeysa iyo hubka ay adeegsanayaan haddaba kala duwanta isticmaalka madaafiicda goobta dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeynta taliska guud xeynta daamurka iyo xeynta airborka masallax xeemaha waxaa loo kala fiiriyaa hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda marka laga soo qaado xeynta taliska waxay ka kooban yihiin noocyada madaafiicda kala ah صدن sida uu ku sharaxayo Korneyl Awiis Geedow cajaladan ay iska duubeen saraakiishii duqeynta hogaaminaysay Hargeysa waxa lagu dumiyay hub casri ah oo ay ka mid ahaayeen D30, M30, M75, M85, BM21 iyo BM13 halka ay adeegsanayeen
laba nooc oo ka mida taangiyada wax burburiya oo kale ahaa T55 iyo T62 sidoo kale waxaa cirka ka duqeynayay oo la qorsheeyay diyaaradihii ciidamada cirka oo ay ka mid ahaayeen MiG-17 MiG-19 iyo Hunter. hubkani waxa uu ahaa kii ugu casrisanaa ee wakhtigaasi yaalay qaaradda. ciidamada Soomaaliya ee duqeynaya Hargeysana waxay ka mid ahaayeen ciidamada dalalkii ugu awoodda badnaa Afrika ee wakhtigaasi jiray. waqti aan la filanayn oo ay noloshu u socotay si caadi ah ayay bilaamatay duqeyntu. waxay ka imanaysay 3 joo halkay dusha ka taageerayeen diyaaradihii dagaalka, gaar ahaan diyaaradihii casriga ahaa ee ciidamada cirka Soomaaliya oo raxan dadka u beegsanayay. dhankii loo cararaba dhimasho ayaa ka dhacaysay sidii qorshuhu ahaana 5 mitir ee kasta waxa ku dhacayay madfac. dadku waxay ahaayeen kuwa argagax weyn la kulmay. qof kasti waxa uu la cararayay naftiisa, cidna cid kale ma ay xasuusanayn. hooyada ayaa ahayd tahalaaga ugu badan la kulmaysay, iyagoo isku dayay inay badbaadiyaan ubadkooda. bulshada qof waliba waxa uu kacayay dhinacii ka soo horbaxa si uu uga baxo magaalada. waxaa laga yaacay Hargeysa iyadoo aan maal iyo mood midna laga qaadan. qofkii duqeynta ka badbaadi karayna tiisa ayuu la cararay. dadka waaweyn ee aan socon karin, dhaawac iyo dhimashada madfacu haleelay iyo xayawaanka ayaa u badnaa wixii ku soo hadhay Hargeysa. maalmo kadib waxay magaaladu ahayd mid qiiq iyo uurays xidhay. waxa wadnaa meydka oo istuulay dariiqyada, eyda ayaa hilbaha kala boobayay. xaaladuna waxay ahayd sida ay goobjoogayaashani suuraynayaan. anigu lafti ahaantayda shakhsi ahaantayda bil iyo 5 iyo 10 habeen yaa ku jiray intii magaalada la garaacayay yaa oonan dhanna uga baxin. wax yaroo qadara oo xaafadaha kale ka yimid iyo aniga maalintiina istijaamaca weyn oo kuweetiga la yidhaah ayaan tegayay. ninkii dee alla ku simo meel walba way kaga dhufatay, meel walba way ka duqaysay, meel walba way ka dulisay. masaajid iyo guri iyo midna umay kala aabayihiin. dad islaami sidoodii noolmay dagaalamay. goormay kugu dhaceen baan leeyahay. maalintii kolkaan guriga aroortii waagii igu bariyeen kolkaan arko jabhadoo halkaa maraysa, maalmo ugu yeedhana waxaan dhahdaa waaryaadaheen waxaan idin leeyahay anigoo dibadda jooga hadday tala i qabsato uu igu dhaco eyda iga xireeyeen. eydaa sidaa u cunaysay dadka i boobaysa qofkii eydaa cunaysay meydkiioo meesha jooga. qofkii intaanu go-inba ma ku dhacday ma dhacay eydaa kala boobaysay. waxaan iga xireeya waa dibadiina eydiiyay cunine yaa hadday igu dhacdo. dadkii magaalada isaga cararay 100 kiiloomitir ayay u lugeynayeen deegaano u badan dhinaca hawdka ilaa xeryihii qaxootiga ee Dulcad iyo Daroor. waxaa jiray dad iyaguna u kacay dhanka waqooyiga. dadkii ka tallaabay xuduuddu waxay ka badbaadeen diyaaradihii jooga hoose ku duulayay ee dadka gumaadayay. balse intii deegaanada Hargeysa ku teedsan sida Geedeeble nafta ula cararay, diyaaradihii dagaalka Soomaaliya sida miiga jooga hoose ku duula ayaa bartilmaameedsanayay oo duurka kaga daba tegayay. waana diyaaradaha ay ka mid tahay hadda saaran khayriyada Hargeysa. magaalada Hargeysa ayaan deganayn markii dadka la rusheeyay ee madfac iyo diyaarad laga daalay ayaa dadkii magaalada Hargeysa deganaa oo aanu ka mid ahayn qof waliba noloshiisa kula eertay dhinacii uu bixi karayay. waxaan deganayn waqooyiga magaalada Hargeysa, waxaan u baxnay dhinaca iyo Shiinaha iyo Geedeeble. markii aanu Geedeeble tagnay haddana halkii aanu nafta kula eeranayna lagama hadhin, wala nagaga daba yimid diyaarad ayaa nagaga daba timid nagula rushaysay. waxa aan xasuustaa oo noloshayda aan ka baxaynin oo saameyn culus igu yeelatay. maalmaha ka mid ah dadku waa kii dooxyada liidadkooda degayeen, annagoo dooxa ku ciyaarayna oo ciidda waa tilla kuuskuusan jiray. ciiddii yarada kuuskuuska ahayd ku ciyaarayna, ciyaal badanina ay nala ciyaarayaan, dadka inta waaweynna ay waababka harsanayaan. ayaa diyaaradii 2 diyaaradood oo isdaba socda, ta horena ay sawirqaad tahay, ta dambana ay tahay tii dadka leenaysay ay soo mareen. dabeedna ku yaacayo dadkii waalidkaa waa la soo yaacay ubadkiisi loo soo ku yidhi xitaa loo soo qaadi karo. anigu waan ugu weynaa reerkayagu 6 qof ka koobnaa.
أنا أقولنا كوا كلا ويجي رايين هويو أيام مركان رجوكتي أبو ونجا مقنا مركان سيد شيء ده خير كيجي أنتي كله وأنا لسعوتي markii lagu soo hooyo ku soo yacaan anigu soo carar ma la yiri dawal ugu roonayo waan cararo waabki xagga waabka ayaan ugu cararay hase yeeshee hooyo iyo intii kale oo soo qabanaysay diyaaradda ayaa marisay kuna dhufatay madficii marka muddo kadib nus milyuun reer Somaliland ayaa marti u noqday dadka reer Itoobiya oo ay qayb weyn ku lahaayeen dagaalkii lagu qaaday 1977 mid ay u haysteen walaalkood ayaa halaag soo baday halka kuwii ay u yaqaaneen cadawguna gabood u siiyeen carshaan iyo cunto kiyuu loo geliyey inkastoo xaaladda nololeed ee xeryihii qaxoontiga Itoobiya ay adkaayeen haddana waxay dhaantay tii dhimashada iyo dulaysiga ahayd ee ka jirtay gudaha dalkoodii Soomaaliya hooyadan oo caruurteedii la soo lugaysay inta u dhaxayso Hargeysa iyo xeradii qaxoontiga ee Dulcad ayaa ka waramaysa xaaladda ay ku sugan tahay qof shaqaysan jiray oo raaxaysan jiray markuu gacan bariyo uu tago dawr aad bay daw xubin marka noloshii hore ku noolaan jirnay ee nolosheen ka isku mid maaha wax weyn bay u dhaxay waxaan ku shaqaysana male waxaan ku socodna male xarakaad male bas waa inta yaree raashinaha qamandiga uu suga maalmo kadib waxa soo gabagabobay duqeyntii waxay dumiyeen guud ahaan Hargeysa xaaladda Hargeysina waxay ahayd sida idin muuqata dhammaan waxa la burburiyay guryihii hoyga u ahaa dadka iyadoo si gaar ah loo beegsanayay dhismayaashii ganacsiga suuqyadana waxa wanaameedka maatadii la xasuuqay waa halka ay ka soo bilaabeen xabaalo wadareedyada ilaa maanta roobabka iyo daadadku soo faqaan kuwani waa saraakiishii ciidamada Soomaaliya markii ay duqeeyeen magaalada ay hadda kormeerayaan wixii ay geysteen waxay afkooda ka sheegayaan in burburka guryaha iyo meydadkiiba wadan yihiin oo isku hoos jiraan muddo kadib markii Hargeysa la iskaga qaxay waxay dawladii Soomaaliya soo aruurisay wixii dad ka badbaaday ee magaalada duleedadeeda ku hadhay iyo dad qaxoonti Soomaali galbeed ahaa oo ay doonaysay inay Hargeysa dad u noqdaan maadaama ay dadkeedii waxna dileen waxna qaxiyeen waxa la isugu keenay goob fagaara ah waa barta iminka kaaruhu saaran yahay ee baar Hargeysa ku taalo waxa halkaas ugu qudbadeeyay General Siyaad Daawud oo kamid ahaa dhagar qabayaashii waxa uu dadka ku qanciyay dambigii dusha ka saaray Ilaahay isagoo sheegay in Hargeysa la dumiyo kumanaan qofna la dilo in Ilaahay sabab u ahaa isla markaasina loo baahan yahay in magaalada dib loo furo waa kan General Daawud oo dadka shacabka ku handadaya soo kabasho مسؤولين دي جوه الرجال أصلي شيء واحد ذاك يسوون الوحوية وأصلين كمجال الهرجيسة ميتك يلا قربك اليوم واحد كم مرة يوجد فين وهذه كم عندنا في السبيس اللي هو يميت يسوون اليوم تبغى أباب يسوون تسمولتين مرشدي مجالها اليوم هنا يشتغلوا أي كسر رابطان هوري أمر السيدها أما هو المامونكها وديك كسر بقوله نورين نورين وهي واحد ما أنت هكذا عطون واحد الدوري يقول لك شيء واحد عنه لكن مش مروي ومش مروي جاهي قراري ساعي إلى السنة دعوة ذاتك الضرم كنت انتهى الجسد من هذه الدولة أي أقرأ إلى صوتها كنت انتهى ما عدا قدتان سيانا قدتان وحي الله لا واحد يعني كورة مداتها ما تمثلوا بس هذا هرجيز قف في شوراي واقيا قطبك عقلنا يا سيدي كالي أو بعض أو بعض ما تمرت مرحلة dhibaatadii dhacday kadib beesha caalamku waxay indhaha ku soo jeediyeen Hargeysa Mareykanku waxa uu soo diray guddi xaqiiqo raadin ah oo markii dambe sii daayay warbixinta aan baxday ay ciwaanka uga dhigeen dawlad la dagaalamaysa dadkeedii Amnesty International ayaa iyaduna xasuuq ku tilmaantay oo bayaan ka soo saartay halka qaramada midoobayna aqoonsatay in la dilay dad 50,000 oo qof ka badan
dhimasho ka sokow qof kastoo Hargeysa wakhtigaa ku sugnaa waxa uu ahaa mid ay taabatay dhibaatadii duqayntu intii badbaaday waxay ka tageen guryahoodii oo aanay shay kala bixin waxayse soo noqdeen xaaladda oo sidan waxay ku xidheen baladi miina maalintii fujinayeen miinay ku xidheen hal waxay soo gooyeen oo dhan miina ku xidheen badana miinadana la kacay halgamayaashii ay islahaayeen wiiqa waxay tan ka sii qaadeen dardar waxa sii xoogaystay dagaalkii sanada kadib waxa la jabiyay cadawgii waxaana gudaha loo soo galay Hargeysa ugu dambayna waxa iyadoo xor la yahay noloshii dib looga soo bilaabay halkii ugu hooseysay qoys kastii waxa uu baciyo calal wixii uu heli karayay la hoos galay burburkii gurigiisa inkastoo la hanti beelay haddana waxaa la dareemayay xorriyad 30 sannadood oo ay dib u dhismaysayna muuqaalka Hargeysa maanta waa uu ka duwan yahay kii shalay inkasta oo laga soo doogay dhibaatadii la gaadhsiiyey shacabka Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii balse wali waxa jira xubno ka mid ah madaxda Soomaaliya oo 30 sano kadib aaminsan in Somaliland mar kale xoog lagu muquuniyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa ka mid ah dadka aragtidaas cadownimada leh qaba goonistaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay waa muddo 30 sano ah wax isbedel ahna ma muuqdo marka ka siyaasi ahaan iyo mas'uul ahaan maxay kula tahay lagu xalin karaa khilaafkani u dhaxeeya Soomaaliya iyo maamulka Somaliland waxa lagu deyn wada hadal Soomaaliya lagu waayo awood military lagu muqooninayo xoog military sax oo dawladda Soomaaliya inay muqooniso maamulka kala go Soomaaliya waa sharci darro يعني دم بقرن قال كي وين ابي قال لنا ترى marka waxaad leedahay talaabooyinkii dawladda dhexe kula dirartay way saxsanaayeen dawladda dalka difaacis ya qardar min dalka kala gooynayo cadawga Soomaaliya soo saftay oo calan kala wato dalka kala gooynaya iyo ninkii difaaci ka qardar hargeysay hadheelin haddaan taalmin weligaa